الحمد لله طلع كيس يعني في لاي قال انتو بوصل الحمد لله لا قدرت الى ينقر قال يفون الحمد لله مرتب في العاده عسكري والقوه دبك على والقوه عسكري والقوه لكن سمع لك اني اسكو عافي مرقي القوه انا عرقي داوود سبتالك ولا دين لكن اني اسكو عافي مرقي قوانك هدلا ساري لتما جامتو رانجيري يوم اسكت لما تسكت في رايدو انا اعطوا قبل فيري سوى ميلون او wadadan malaray albawla illa soob illa iyo wadadan dheer oo makal ku wadadan dheer ay biyo horta jaam joogta yaraada sir ay biyo blak shalka markaas uba bees badan ta bismillaah meeg daarne oo ay biyo blak shalka markaas ma yaraadaan bees leeda walaan aad ilaan baad ardo baad hal qof aad qaaday erta labaato majada gidaal ka suru laakiin aad door rawid meel ku faayide markaan laakiin markaas uu jaam shal yaraade ma yaraad walaal leey bars nagadaas nafsal shalare ma dowladda soomaaliya maalin dhaweeday baa saartay qaraar ay annay bajaaj mardan bana la hadli doona xaga darhoon leh samay doona AB si markaas ay yaraada jaamamka iyo shirarka ku dhawaa badan magaalada Muqdisho dowladda soomaaliya go'aankii saartay way baan ku gol lahaytay ani jaamamkii dhibaatooyinka ugu jira magaalada Muqdisho ereyga la yaraay saadraadeena way baa la saaray go'aankay ani bajaajada haddii ka dib la hadli doona xaan roogna nidaam leh samay la shal qor AB magaalada Muqdisho caasimadda dalka way baa ka badday shirarka يا أسكرتي أو ناي دلوقتي مركزي رينجي سيدا ودرا ولاد موتويك بشقة يسوم مقالات مبجشة أنا صار دباتوين بدن كل كلمي أسكرتو ودويك مرة بعدين عندي دي أني درا ولاد موت بجاي اللي كتير جدا عاصمة مقالات مبجشة تاسونا السبب تي أنا ده اللي ربنا كبات تجع عن تد ولدة ولدة سباري يبقى عنكو ديرتي أنا تسير ولا ودرودة حصرتي قراره أنا مركزي اللي ري ريدي دباتوين كجرا جدا عاصمة مقالات مبجشة dowladda Soomaaliya go'aanka saartay way baan nagood doonay ka muhiimsan bajaylada qaar kumada bajaylada oo naxda leh television karnaade way baahdo waayna go'aankaas way iyo sheegayna dhibaatooyinka ku dhigay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho yaraada doonta markii hore magaalada Ibdilaal aare dowladda go'aanka akbahi hadha waayaan sifaylan dha waayaan may wale magaalada jaamka ya badal dowladdu may ku cusbaane go'aanka diya saartay dhaqan gali sheek badan may fadaane in walaayad hasaarti in amal jife amal kale la koyt iyo fadaan ay biyo blak shalka markaas uba bees badan ta bismillaah meeg daarne oo ay biyo blak shalka markaas ma yaraadaan bees leeda walaan aad ilaan baad ardo baad hal qof aad qaaday erta labaato majada gidaal ka suru laakiin aad door rawid meel ku faayide markaan laakiin markaas uu jaam shal yaraade ma yaraad walaal leey bars nagadaas nafsal shalare ma askari wal qabay laakiin sumeel ka aniga isku cafi markii la qabay aan aragay daawada isbitaalkii walaayo dhiman laakiin aniga isku cafi marka go'aan hadda la saaray la tuma jaamto ranjeri iyo ne askari dhibaato sifadii raayo anaa qabla fiiri soo meelon oo wadadan malaray albawla illa soob illa iyo wadadan dheer oo makal ku wadadan dheer ay biyo horta jaamto yaraada seenan malayo laakiin magaalada kale isku yiin meelo kale aan la isku shaqeeyo laakiin wadada oo saxmada badanahay tii laakiin in yar aad doonta malee saxmada yar aad doonta dadku gudaha ka shaqeeyaan kulba beesi ala aan seenu malee dowladdu waa ogolna haday lacag la'aan tahay lacag la'aan haday tahay waa ogolna haday rabaan in jeebkiis lacag inuu ku dhacdo iyaga ma aragtay budget ay soo dirsadeen ay tahay ma ogolin sideena ku aku dhabaxsayna saana ku dhabaxsayna may baa may taa in in yow nidaam ka sii habay in nidaam fay leeyahay amalaya okay bal erin in online dabatooyin jar tiray ay kortelay tuma ma dama ay ha ay bi adilig shal garo u saab jana may baa hadbagow jeel looji may baa in nidaam la hala doona di ay bi laga weelo ha oo yarana AEB jamkan waa ku yarana kiisha mootale kiita oo mootale laakin AEB dille sameeyo jamkan nidaam oo noqona nidaamkan wuxuu fiican yahay in ciidanka booliska nidaam toosan naftirkooda loo sameeyo dadka shacabka xataa wadada way ku adkaataa mararka qaar sayn gooyaan asan dibaatooyin badan kala kulmaan marka aad u soo dhaweynaya arintaas
waayo in sheegdo bajaajta tii la erey muddo kooban in sheegde oo xanabaad la sameeyaan roon in sheegde oo nadaam la sameeyo horta go'aanka ayaa taa saartay dawladda Soomaaliya hadii uu safeel dhan gal way banaga doonaa ka muhiimadiisa leh darawalada ka shaqeysa magaalada Muqdisho waynu si yar ay doonaa dhibaatooyinka darawalada ka qabeen askarta ciidamada dawladda ee xiriir ku jira magaalada Muqdisho maxamed wadeere maxamed television karlaadi Muqdisho